iyadoo dalka hadda uu ku jiro marxalad siyaasadeed oo adag sida muranka dastuurka oo ay dowladda federaalka Soomaaliya laashay dastuurkii lagu heshiiyey sidoo kalena lagu muransan yahay nooca doorashada ee waddanku aadayo bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu war saxaafadeed garowe puntland soomaaliya maanta ay taariikhdu tahay 14ka bisha may 2024 waxaa midowga saxafiyiinta puntland u soo dhammaaday kulamo xiriir oo isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee saxafiyiinta warbaahinta madaxa bannaan loogana arrinsanayay masiirka shaqada warbaahinta madaxa bannaan xorriyadda hadalka iyo badqabka saxafiyiinta soomaaliyeed kulamadaas oo ka socday magaalada garowe caasimadda puntland kulamada waxaa la isaga xog wareysanayay halista kasoo foole waxaa lagu sheegay golaha warbaahinta soomaaliyeed oo ay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka soomaaliya si iskeed u samaysatay si loogu cabriyo warbaahinta xorta ah kulamada midowga saxafiyiinta puntland waxaa lagu ayiday baaqyada kala duwan ee kasoo baxay madaxda xarumaha warbaahinta madaxa bannaan iyo difaacayaasha saxafiyiinta iyo ururada bulshada rayidka ah kulamadaas xiriirka haddaba waxaa ka soo baxay qodobada soo socda kow midowga saxafiyiinta puntland waxay xoojinayaan baaqyada madaxa bannaan warbaahinta madaxa bannaan oo xorta ah difaacayaasha xorriyadda saxaafadda iyo kan ururada bulshada rayidka ay kaga soo horjeesteen golaha ay wasaaradda warfaafinta soomaaliya u samaysatay inay ku cabsi geliso kuna cabriso warfaryeenada xorta ah waxayna madaxda sare ee dalka sida ra-iisul wasaaraha guddoonka labada gole madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada ugu baaqaysaa inay soo farageliyaan arrintani midowga saxafiyiinta puntland waxay ugu baaqayaan madaxda warbaahinta madaxa bannaan ururada u dooda warbaahinta iyo saxafiyiinta inay isugu yimaadaan kulamo degdeg ah oo lagu badbaadinayo masiirka warbaahinta xorta ah oo hadda halis weyn ay soo wajahday kaas oo haddii aan si degdeg ah wax looga qaban sababi kara saxaafadda xorta ah albaabada loo laabo dadweynahana ay heli waayaan xog madax bannaan iyadoo uu dalka hadda uu ku jiro marxalad siyaasadeed oo adag sida muranka dastuurka oo ay dowladda federaalka Soomaaliya laashay dastuurkii lagu heshiiyey sidoo kalena lagu muransan yahay nooca doorashada ee waddanku aadayo taasina ay sababi karto dagaallo sokeeya iyo inay burburto dowladdii Soomaaliyeed oo muddadii 30 ahayd lasoo dhisayey haddaba si loo badbaadiyo masiirka warbaahinta xorta ah ee dastuuriga ah ahna qayb aasaasi ah oo ka mid ah xuquuqda aadanaha midowga saxafiyiinta puntland waxay dhammaan saxafiyiinta iyo danayaasha warbaahinta ugu yeerayaan in la sameeyo golaha warbaahinta madaxa bannaan oo loo dhan yahay xaqna ah laguna casumo dhammaan dadka ay khusayso ugu dambeyn waxaa hay-adaha dowladda kuwa dowlad goboleedyada iyo ururada saxafiyiinta iyo kuwa bulshada rayidka iyo beesha caalamka la socodsiinaynaa in golaha ay dhistay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka uu yahay mid ku kooban wasaaradda warfaafinta wakiilna aysan ka ahayn kana noqon karin saxaafadda madaxa bannaan wabillaahi towfiiq bismillaahi raxmaani raxiim waxaan halkan caawa isugu nimid inaan ku taageerno baaqyadii kala duwanaa ee kasoo baxay ururada saxaafadda madaxda warbaahinta madaxa bannaan iyo sidoo kale difaacayaasha saxaafadda ama wariyaasha kaasoo ku aadanaa guddigii sare ee warbaahinta soomaaliya oo ay si iskeeda u magacowday wasaaradda warfaafinta ee soomaaliya ayna ahay sida sharciga ah guddigaas uu ka koobnaa 9 xubnood oo ka kala imaanayay dowladda warbaahinta madaxa bannaan iyo ururada bulshada rayidka ah waxaan halkan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ku caddaynaynaa mowqifkeenna ku aadan inaan ka soo horjeedno guddigaas ay si iskeeda wasaaradda warfaafinta soomaaliya ugu dhawaaqday kaasoo ka baxsan sida sharciga ahayd guddigaas in loo soo dhiso ama baal marsan waxaan ugu baaqaynaa dhammaan warbaahinta madaxa bannaan ee soomaaliya iyo sidoo kale ururada ka shaqeeya iyo kuwa puntland in ay si iskumid ah uga soo horjeestaan guddigaas sida sharciga darada lagu dhisay ee wasaaradda warfaafinta soomaaliya saxaafadda anshaxa saxaafadda ama mabaadida saxaafadda waxaa ka mid ah saxaafadda waxay u istaagtay inay bulshada usoo gudbiso warar xaqiiqada ku salaysan oo madax bannaan taasi waxay caddaynaysaa guddiga sare ee madaxa bannaan guddiga sare ee warbaahinta ee madaxa bannaan haddii sifada sharciga ah loo mari waayo waxaa halka ka imaanaysaa in warbaahintu ay meesha ka baxday in warar xaqiiqa ay soo tabiso ama madax bannaanidii warbaahinta ama wariyaasha waxaan mar koowaad iyo mar labaad halkan ka caddaynaynaa mowqifkeenna ku aadan in ay mideysan yihiin dhammaan saxafiyiinta soomaaliyeed madaxda warbaahinta iyo dhammaan difaacayaasha xuquuqda saxafiyiinta baaqa ku aadan ee ay kaga soo horjeedaan guddiga sare ee warbaahinta soomaaliya
oo ay magacowday wasaaradda warfaafinta Soomaaliya kaas oo ay u marin sifo sharciya بسم الله الرحمن الرحيم waxaan si adkeynayna warka warmutiyadka kasoo baxay midowga saxafiinta Puntland taas oo lagu taageeray oo looga soo horjeeday gudiga warbaahinta oo ay dawladda federaalka gaar ahaan wasaaradda rafaafinta ay iskeedo soo magacowday iyadoo loo maray sifo sharci ah aan ahayn oo aan waafaqsaneen shuruucda dalka sidoo kale xeerka warbaahinta iyada noognahay in warbaahinta madaxa banaan ay tahay isha kaliya dadweynuhu ay ka helaan xogta rasmiga ah xaqiiqada ah taas oo sidoo riyaashiga hore ay sheegeen ay lumi doonto ama meesha ay ka bixi doonto haddii aan la helin guddi dhexdhexaad ah oo ay warbaahinta ku jirto bulshada rayidka ku jirto dowladdu ay qayb ka tahay taas waxaa looga cararayaa oo dowladda federaalka uga cararaysa waxa weeye in ay dalka geliso xaalad sii cakiran iyadoo aan ognahay in xaaladda siyaasadeed ee dalka ee haatan ay cakiran tahay oo maamul goboleedyadu aan ognahay shirki maanta dowladda federaalka Soomaaliya ee maamul goboleedyada Puntland ay ka maqan tahay oo doorkii Puntland uu ka maqan yahay haddana in saxaafaddii ay dowladda federaalka soo farageliso oo ay shaqadii madaxa bannaaneed ee saxaafadda ay qabsan lahayd oo ay iftiimin lahayd xaqiiqada iyo bulshada u soo gudbin lahayd in dowladda u soo marto dhinaca kale iyada oo guddi aan xaq ahayn cadaaladna ahayn saxaafaddan raalli ka ahayn oo kor looga keeno taasi ma aha mid noo cuntameysa waxaan ugu baaqaynaa bulshada rayidka hay-adaha caalamiga gaar ahaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya in arrintan ay soo fargeliyaan oo ay ka hadlaan annagu guddigaas nama matalaan haddaan nahay warbaahinta madaxa bannaan namana quseeyo waxaan cod dheer ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale baarlamaanka federaalka Soomaaliya in uusan guddigaas ahayn guddi madax bannaan cadaalad ah oo warbaahintuna ay ku qanacsan tahay wabillaahi tawfiiq wararka warbixinada wareysiyada iyo falanqaynta kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteena Telegram ee kaab Somali TV haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo websitekeena www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba Kaab TV waa kaabaha bulshadeena